kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale wax garada ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageeray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadra Axmed Ducaale odayaashii kulanka ka soo qayb galay ayaa waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin shaqada qaran ay wasiirada ay u hayso xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siday ugu guuleysatay waajibaadkii la saaray odayaashii kulanka isugu yimid ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in taageero weyn ay u hayaan dhamaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxayna tilmaameen in kuwani ay yihiin kuwii badbaadin lahaa dalka Soomaaliya qaar ka mid ah odayaashii kulanka isugu yimid ayaa ugu horeyn waxay ka hadlayaan taageerada ay u hayaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya taageerana maanta dadkaygan isugu yimid wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha marwo Khadra Axmed Ducaale waxaanu leenahay xukuumadana waa taageersanahay wasiirkana waa taageersanahay waxaan halkan ku taageereynaa xukuumadda waxaanan gaar ahaan u sii taageereynaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Khadra Axmed Ducaale oo aanu ku taageereyno waayo aragnimo karti hufnaan ay la timid taasoo sababteedu tahay in wasiiradu ay durtabaa bilowday in ay beesheeda la kulanto oo aanu hore xukuumadii hore ugu hayn cid beesha la tashata wax weydiisa hadafka iyo siyaasadda ka dhaadhicisa xukuumaddu leedahay waxaanay u muuqataa in dowladda aanu hambalyeynaynay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay wasiirra dhashay waxtar leh oo taageerahiin iyo hoobay isla garab taagi lahayn wasiiradda wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga Khadra Axmed Ducaale Khadra Axmed Kaysi gabadhaas waa gabadh aqoon yahanada karti leh khibrad u leh hawsha loo eegmada ee ummadda Kiin Cumar Makaraan Somali Cable Dusho